madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne waa aada mahadsan tahay, waxa aad dhigtay meeshii lala rabaad dhigtay kuma seegin. haddaad ogaadeen ka keentay, ood absamo weyne ka keentay, ood ku umadaysiisay, hambal yar madaxweyne ku leenaha. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لهان تيم باخيار تهود النقل صعوتاي كسر دواد الدواد يال وربحين النجوا هذا إنه هدوا الله إدمو ورر كود دم بيجي سومالي جرهان قضا بدا وركن أنا أتكم أغلي دون تان هدوا الله إدمو الدواد يال وح كم النقل دورة أضيع شا بلا هوية كود قد مجال هذا مقدشو أيا وح أي مجال هذا عاصمة أكو قبتن شر أي شيء يعني إنه كود جرب استهجيان رجل وزارة عصبة سومالي مدن حمسة عبد بره ومجابي مدحوين حسن شيخ محمود سيدوك على دوا ذي الور كان يدنا وحدكم مغلي دون تاشر صحافة ذا ما شر جرائد أو أي قبطي مدحتو يدا دلك سوماليا يدا وافيان كمدحتو يدا سوماليا عبد كريم علي كار أو هالكاسي وربحين سي وربهينتا أو أوغيا وربهينتا مدح بنان قضى بدا سي يولي بكوا كلا يد ور كان يكون مغلي دون تان هدول ليدمو taariikhdu waa 18ka bisha 6aad 2022ka waana habeenimo axada ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan in ku bilowno hadii ugu horeen daawadayaal in ku bilowno odayaasha beelaha hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xaflad ballaaran magaalada ku dhigay taasi oo ay sheegeen in ay ku soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre daawadayaal odayaasha oo hadalkooda iyo warkooda aynu idinla wadaageyno iyaga oo si toos ah arrintaasi ugu hadlaya ayaa si weyn u soo dhaweeyay talaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre oo ugu magacaabay ra'iisul wasaaraha afarta sano ee soo socota hadduu alla idmo la shaqayn doona isaga waxayna sheegeen in meel aad loogu baahnaa uu ka soo magacaabay una yahay ra'iisul wasaaruhu shaqsi ay aqoon fiican isu leeyihiin madaxweynaha waqtiyo badan oo horena ay soo wada shaqeeyeen xulashadii ugu wanaagsanayd iyo waqtigii ugu wanaagsanaa ayay sheegeen intooda ugu badan in ay isku soo hagaageen una sameeyeen madaxweynaha afhayeenka guud ee beelaha hawiye nabadoon maxamed xasan xaad oo ka mid ah odayaasha meesha ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday waxyaabaha looga baahan yahay dowladda federaalka ee soomaaliya ee cusub isaga oo sheegay in magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan ay soo gaareen isla markaasina ay tahay in isbeddel ballaaran oo bulshadu ay dareento laga sameeyo magaalada oo dhinacyo badan dhinaca horumarka amniga iyo waxyaabaha badan ee dadka ay u baahan yihiin ku nool magaalada Muqdisho si kastaba daawadayaal warka ku aadan shirkan ballaaran ee maanta odayaasha beelaha hawiye ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa ahaa sida tan soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha hawiye oo isugu jirtay sagootinta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble iyo weliba soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee beelaha hawiye oo horeen gudoomiyaha guud ee dhaqanka beelaha hawiye nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada munaasabaddan. Soo dhaweynta iyo hambalyeynta ra'iisul wasaaraha cusub mudane Xamse Cabdi Barre waxaa kaloo isagana aan meesha ka marayn sagootinta ra'iisul wasaarihii hore mudane Maxamed Xuseen Roble. Marka shirku ajendihiisu waa intaas, waa idin kugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo sidaad u soo xaadirteen. Marka waxaan leenahay saad ogtihiinba isbedelaa dhacay, madax cusubaa dalka u dhalatay. Marka haddaadtiin odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed waxaan isku baraarujinaynaa madaxdaas in la soo dhaweeyo marka hore la hambalyeeyo, kadibna si hufan oo maaragtay horumarkeeni karta loola shaqeeyo haddii Alla idmo. Marka odayaasha waxaan ka codsanaynaa oon u jeedinaynaa inay muujiyaan baraarujin iyo shaqo wanaag iyo taageero aan kala har lahayn si dalkeena iyo dadkeena uga baxo mushkilada ragaadisay oo muddo dheer ay nahaysatay. Marka waxaan leenahay kulligeenba waa noo sharaf inaan madax cusub soo dhaweyno, waxay noo tahay hididiilo bilow fiican, iyo waxaan isleenahay in dadka Soomaaliyeed khaasatan caasimadda waxaa ku yaala booga tiro badan oo weliba aad moodda inay muddo fog nahaayeen. Marka waxaan aada u rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaysa
oo islaannahay waa kuwii ugu mudnaay maanta inay wax toosiyaan. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha hooye oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha hore Soomaaliya uu ku ammaanan yahay shaqadii wanaagsaneed uu qabtay. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaana Alla uga baryaan in mas-uuliyadda uu qaaday Alla uu la fudeeyo. Madaxweynaha Ilaahay wuxuu waafajiyey meesha ugu habboonayd baa Ilaahay waafajiyey aan leenahay. Marka halkaas waxaa ka muuqanaysa in khilaafkii iyo mushkiladii kasoo jiri jirtay dowladihii hore oo ahayd maalin walba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isu qataaran in halkan looga gudbi doonaan rajaynaynaa insha allah. Sababtoo ah dowladihii hore waxay la shaqayn waayeen maalin walba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa isu mardan, marka ma khilaafkooda la xaliya mase dalkiiba iyo dadkiiba laga fakaraa. Marka taas waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaarihii soo afjari lahaa inuu noqdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare oo aan khilaaf dambe halkaan nooga imaan oo sharaf iyo horumar iyo guul iyo horusocod inay ku dhammaato Ilaahay idankiisa. Ra-iisul wasaare Xamse waa nin cusub oo hadda soo galay shaqada, laakiin dadku waxaan leeyahay dadku ama isxamaynahay ama isxawaal geynaya saasaan ilaah binaadamku shimayna. Inta taqaan uga hadleen waxay leeyihiin waxa la soo qabtaa nin fiican ogooyahana hogaamin leh adkaysi leh geesi ah Soomaalida aan madaxiisa ay ku gara tegi doonin oo isku hayi doona rajada ay dadku dabeeyey saddex mar ay hadda u sheegeen waa saas. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa la shaqayn, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhawaab, waxaan u sheegeynaa inaan garab taagan oo la shaqayn. Sidaan ula shaqaynaynay ra-iisul wasaarihii ka horreeyaba, marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu soo dhawaaw, waa ku soo dhaweynaa. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah ee hadda lasoo magacaabayna waxaa la isku hantaa inay saaxiibo yihiin. Marka waxaan leenahay idinkoo saaxiibo ah waddankeena hogaaminahayo waxaad bidaan, markaan waa laginku canaananaa xog ogaal xumo ma jirto. Intaa waa intii magaciisiga waa mahadsan tihiin labada ra-iisul wasaare, midna waa soo dhaweynaynaa midna waa sagootanaynaa. Shaqo badan unu qabtay madaxweynena sidoo kale waa maanaynaa. Odayaalka dhaqanka hawsha soo qabtay aaday u mahadsan yihiin. Odayaalka anuu afkeeda ku hadlaya iyagana qaar ay jiro horta inaad lee galaashay inaad hadli doonaan. Gobolka Banaadir dhibaato badan buu qabaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha shubaha u sheegaynaa. Gobolka haddii ay tahay asaga matalaadiisa iyo dadka ku nool waxaa rabnaa si goona in loo fiiriyo. Xisbigiisa uu ka keensaday dimuqraadiyadii baa loo dalka loo dhawaadayba, inuu xisbigiisa ka keeno, inuu qof yaqaan keeno, inuu qof wada shaqayn karaan ee keeno. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay, maadaama xaqta suurka u siiyey inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne iyadana waa kugu hambalyeynaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka maqlay arrin cajiib ah. Horta nin siyaasadda ku fogaadana ma ahan, nin siyaasadda ka maqnaana ma ahan. Codadkiisuna waa arkay codad qiimo badan isagoo bannaanka jooga oo siyaasad weyn ahayn, codad qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda uu ku cabirahayana waan dhegaysto xikmad badan ku fadhidaa oo nin ma ahan dhow. Midda kale waxyaa la yaaba waxaa ka mid ah markii Soomaaliya kala carartay oo la kala qaxay, waxaa la ii sheegay dadkii qaxay inuusan ka mid ahayn. Xamar joogay ku noolaa wax ku baranahayay dadka wax ku baray waa arrin dheeraad ah oo xambaarsan xog ummadda Soomaalida xambaarsan. Madaxweyne meeshaad uga tagtay oo qabyad ahayd dhammaystir, allahna kula garab galo. Intaas waxaa kale ra-iisul wasaare soo dhawow, hambalyo hambalyo hambalyo. Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ee runtii kasoo shaqeeyey meel qobra bahashan ka keenay waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay waa amaanad tahay, waana sharfan tahay, allahana ku sharfo. Meeshaa tagtana nabad ku tagaan leeyahay. Dowladnimada waa taageersana, laakiin waxaa timid waxa la yihahda abaar. Waddanka abaara ka jiro, kuwa dalka iyo dadka iyo diinta samata bixiya allah ka dhigo. Xasan Sheekh Baasha khabiir uu yahay, waa garab taagay oo afar sano kasoo shaqeeyey. Ma u maleynayo afartan sano inuu sagsaag suubinayo. Waxaan maleynaynaa sharci inuu waafaqayo. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweyne Xasan Sheekh afartan sano si daacad aan ula shaqeynay. Haddii ilaahay yiraahdo tareenka ha la raaco, annaga odayaasha tareenka waan raacnay, siyaasiyiintuna tareenka ha raacaan. Haddii ilaahay yiraahdo ha garab galaan, ha garab istaagaan insha allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Abaartana waan ka baxaynaa, siyaasad xumadana waan ka baxaynaa, amni daradana waan ka baxaynaa. Haddaan
دولتنا قرب استاقنا ان شاء الله تعالى مدحونا صوماليا خسب سارا صوماليا هقول استو كيل لما هديو او حكومتها يلو ديباتها صوماليا كسارتها الله كدقو وانو صورد وينينا وحن مركا كوبادو هم بلينا يا رسل وسارها عصب وأن إسلام نهاية سيدة هريبة عضياش أشيغين والأسيبي وددي منايد بها لمرسيه رئيس الوزارة رمتي صوماليا أي آد أغفر حضي ونسو دويسي ودنا حمزة عبد البرق مدحوينة وحلية مدحوينة وآد مع السنتهي وحا آد نكتي ماشي للغرب آد نكتي كمسيغين عباد أغادين ككانتي أود أب سموئين ككانتي أود كومة سيسي حملي أنا مدحوي نقولنا مركز لبعض وحللنا ماذا رئيس الوزراء جمهورية الفدرال كي الصومالية مدار محمد حسين رابلة رتوى جيسي الصومالية دواية وعندوش دويني الصومالية هم دودو هاي سرعته أبارة الله نجبه إن شاء الله تعالى أولاد الله نجبه يبقي رفاتك الصومالية استله كسيبه ورتوى الله يسكت دمه علوب بهاي ودجر واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرغوا أي إله إليه هاي مركا قبولت الله سكسود ودمانتود ملاحظة مانتن وحان رجيني كو كسمت بحيني باتوين كان سومالي قاري أما بها يستبع إن إله كي يلو دينا عقل أنت أصيح دي إنه كود أفنو شركة أي بأضياش بيلاه هوية كوغبتين مقالة مغدشو أي كود أغير أيان رزيلو زارها عصب كي هرون أي كسبوتين أيان دينا عقل أفايان كا مدحتو يدا سوماليا أو شرجر أي كوغبتين مدحتو يدا دلقا أي سو يالي قبيهان با وربيهين تا كهول قشا مقالة مغدشو أي مدحا بنان وحاونا كور بحيا حالة دي أدن بي دلقا تلابوين كوقاني مدحوين حسان شيخ محمود إيو سيدو كالي qorsho u sheegay inay ka damacsan yihiin warbaahinta ayna ku wada shaqeyn doonaan wixii hadda ka dambeeya afayeenka guud ee madaxtooyada dalka Soomaaliya Cabdi Kariin Cali Kaar ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib ay warbixin toos ah oo joogto ah siin doonaan warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed taasi oo aan kala go'yeelan doonin waxa uu yiri waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed hanti ay ayagu leeyihiin ay tahay in lala socotiyo xogta dalka oo xogta wadankooda mar walba iyo meesha ay marayso si toos ah ay ula socdaan waxa kale oo uu sheegay in warbaahintu ay wax mar walba weydiin karto madaxtooyada su'aal kasta oo ay qabaan oo ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya hadalka afayeenka ayaa waxa uu u muuqday in qorshe ka duwan midkii ayagu markii xilka ay la wareegeen ka jiray madaxtooyada ay qaateen dawladdii hore hoggaaminay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa warbaahinta ay kala xidhnaayeen wax xidhiidha oo yarna aysan lahayn iyadoo madaxweynaha ay yareed waqtiga oo warbaahinta soo istaagay oo la hadlay amaba uu sanbal la hadlin warbaahinta intii xilka uu hayay marka laga tago in oo telefishinka qaranka iyo filla Soomaaliya oo madaxweynuhu hadal ka jeediyo hadda ayaa dawladda u muuqatay in isbeddel ay ka sameeyayso arrimahaasi iyo sidoo kale warbixin guud oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya dagaalka ka dhacay degmada Baxdo oo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula hadlay shacabka Soomaaliyeed ee halkaas kula dagaalamay ururka Al-Shabaab si kastaba daawadayaal hadalka afayeenka madaxtooyada dalka Soomaaliya Cabdi Kariin Cali Kaar ayaa ahaa sidatan wariyasha sharafta leh saaxiibaday waxaan ku faraxsanahay inaan idin ku soo dhaweeyo xarunta madaxtooyada qaranka filla Soomaaliya waxa sharafi ah inaad maanta igala qayb qaadataan shirkan jaraa'id oo markii ugu horeysay muddo kadib aan ku ogolaanay in saxaafadu ay madaxtooyada si xor ah su'aalo ugu weydiiso qorsheheena warbaahineed waxaa ka mid ah muhiimna noo ah inaanu dadweynaha iyo saxaafadaba ka xaqabtirno xogta guud oo aanu aaminsanahay inay ka mid tahay hanti qaran oo la wada leeyahay waxaa noo qorsheysan inaanu si joogto ah u qabanno shir jaraa'id oo aanu uga warbixinayno hawlaha qabsoomay iyo kuwa qorsheysan ee madaxweynaha waxaa qorshaha ka mid ah inaanu saxaafadda siino fursad si ay si xor ah su'aalo noogu weydiiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ka jawaabaya xaaladda bilaadanimo ee ka jirta dalka ayaa 24kii May 2022ka u magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha taas oo muujinaysa sida uu madaxweynuhu ahmiyad gaar ah u siinayo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo istaraatiijiyadda ku aadan
xal waara oo laga gaaro arrimahaas. 7/May 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku daahfuray barnaamijka hindisaha shaqo abuur iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dadka iyo fursadaha maalgelineed ee dalka. Waxaa muddadii u dhexaysay 7/May ilaa 3/June 2022 madaxweynaha dowladda federaalka oo mudnaan siinaya qodobada aasaaska u ah xasilooni siyaasadeed iyo Soomaali heshiisa uu safarro ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug si uu ugu kuurgalo xaaladaha nololeed ee bulsho, gaar ahaan kuwa ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka oo hirgelinaya halkudhigiisa ahaa Soomaali heshiis ah ayaa shir 2 maalmood socday isugu yeeray golaha wadatashiga qaran si loo ambaqaado arrimaha hortabinta u leh una baahan wadaxaajood siyaasadeed si loo abuuro kalsooni, wadatashi iyo nabadayn bulsho. Shirka oo ku dhammaaday isfahan iyo isku soo dhawaansho ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkii aan idinla wadaagay 12-kii June. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kala hadlay xoojinta taageerada muhiimka ah oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha dalka ka jira. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Intaan arrinta arrimaha dibadda ku jirno, markii caleemasaar ku dhacay madaxdii faraha badnayd ee kala duwanayd ee dalka timid, waxaa dhacay shirar duceedyo iyo shirar gaargaar ah oo bilateral ah oo madaxweynuhu la yeeshay madaxdii timid. Waxaa isna dhacay maadaama madaxdii IGAD badankeedu ay halkan joogeen in shirkii IGAD isaguna uu halkan madaxweynaha iyo madaxdii kale uga furmay. 15-kii June 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ugu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si degdeg ah u ansixiyaan si uu uga hawlgalo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiin dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Baxdo ku bogaadiyey sidii geesinimada iyo nafurnimada lahayd ee ay isaga difaaceen argagixisadii Al-Shabaab oo ay uga jawaabeen baaqii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Dhuusamareed ee ahaa bulshada reer Galmudug inay hormuud u noqdaan qorshaha dalka looga horeynayo nabaddiidka iyo shacabka Soomaaliyeed oo u diray baaq ku aadan inay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Aad baad u mahadsantihiin mudane Cali Marweyn, waxaanan hadda u gudbaynaa su-aalihiinnii qofkii su-aal qabaahay fartaha. Dowladda Soomaaliya waxaa keenay ku matala safiirka talaabo isaga ka qaaday oo ahayd inuu shirki ka baxay. Talaabada labaad oo aan malaynayo inaad ka warhayso oo ay ahayd intaana su-aasha ay weydiinay inaad ku sii xisaabtantana waxay ahayd dowladda Kenya raaligelin bay ka bixisay warqad bay soo warbixin bay arrintaa kasoo saartay. Marka halkaasay arrintaasi ay ku ahaatay safarkii bay dhabo waan isku aragnay, waa wada joognay. Marka madaxweynuhu uu barakaayaasha la kulmayeyna dabcan waan isla socday arrinta barakaayaasha iyo dadka ku go'doonsan deegaanada Shabaabka waxay qayb ka tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka kasoo gaaraya bilaadnimo marka laga soo tago. Waxay qayb ka tahay qorshayaasha amni ee dalka dib looga horeynayo maxaan ilaahda meelaha ay joogaan argagixisada. Shalay waad arkaysay sidii baaqii uu madaxweynuhu Galmudug markuu joogay u diray ay reer Baxdo uga jawaabeen dadka dhulka degan iyo iyagoo dowladda kaashanaya ama dowlad goboleedka ama ta federaalka ana. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah wadooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan la u furmaa. Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Laba arrimoodiba waa muhiim. Ta koowaad, maadaama dhallinyarada meesha la geeyey ay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed again ku magacaaban inay ciidan Soomaaliyeed yihiin, ciidan Soomaaliyeeda in la soo celiyo maadaama ay hanti qaran yihiin waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in hooyooyinka iyo dadka caruurihii ay dhaleen ka maqan yihiin
oo aan warka ka hayn muddada dheer inay iyaguna war ka helaan iyana waa lagama maarmaan insha allah iyaguna way suurtageli doonaan. Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad ka warhayso mooyaane shuruucda dalka u degsan bay ka mid tahay inaan wadaxaajo iyo isorfariisi iyo saaxiibtinimo aan ina dhex mari karin argagixisada. Haddii maxaan idhaahdaa la gaaro ama lagu tago meel ay ka muuqan karto si uun dadku ilan waa Soomaaliya oo si kale wax loogu xaliyo, hadday issoo diibin noqon lahayd, hadday ka tanasulid fikirka ay dadka ku laayaan ay noqon lahayd, na mar walba way furan tahay in si Soomaalinimo ku jirta wax loo xaliyo. waxaanu ka aaminsannahay kow inay barbagaando tahay. I don't know inaad daawatay muuqaalka Channel 4 laga sii daayay oo Jamaal Cusmaan sameeyey. Koobabka yaryar ee ulahashaabay ku cabaan halka ugu jira meydkii shalay baxday yaa ugu jiray. Therefore koob yar halkan lasoo gashtay iyo tuute dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed lagu mahadeli karo. waxaanan aaminsanahay insha allah mar dhow sida ugu dhaqsaha badan leh annagoo iyadoo la fulinayo qorshayaasha amni ee madaxweynaha in howlahaasi ay iska soo dhammaan doonaan. khasad waana u garab istaagtay shalay dadka deegaanku markii ay nimanka iska celiyeen oo ay muddo hayeen dadku wax u gurmaday oo dhibaatada inta badan gaarsiiyey waxay ahaayeen ciidanka gorgor ee dowladda iyo ciidanka galmudug. marka dowladda mar walba qorshaha way ugu jirtaa meel walba iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo argagixisada dhibaato ku hayso inay hiil iyo hooba la garab istaagaan.